Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Xikam Show. Daawade, maanta waxaan kula wadaagi doonaa sidaad fariin degdeg aad ugu xidhisid wasaabkaaga, si waxa weeye adiga aan qorin ee qofku markuu waxa weeye kugu cusub yahay maaje isku soo qoro, si waxa weeye fariin degdeg ah loogu diro adigoo waxa weeye aan qorin. Haddaba si fudud ayaa loogu xidhaa waxa weeye jawaabta degdega, in waxa weeye wasaabkaagu bixiyo adigoo aan waxba qorin oo aan wax ficil qaban. Haddaba si yaro fudud ayaan ku tusi doonaa. Ee waxa weeye dadka cusub tahay channelka Xikam Show, fadlan subscribe saar, muuqaalkan like saar, shiina share gras waa asxaab badan u gaadho. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye wasaabka ayaan geli doonaa waa wasaab business ayaan geli doonaa, isaga ayaan lagu samayn karaa wasaabka. Marka aan soo furto, waxaan tegi doonaa dhinaca waxa weeye istaadiska, saddexdaa dhibcood ee ugu sareysa ayaan taaba doonaa. Waxaan ka dooro doonaa sitin. Markaan ka taabto halka ugu sareysa ayaan ka taaba doonaa business tools ayaan taaba doonaa. Hoos ayaad u soo degaysaa, waxaad ka dooranaysaa greeting message ayaad ka dooranaysaa. Haddaba sidan ayuu noo soo saaray, halka ugu sareysa falaadhaas ayaad waxa weeye saxaysa, isla markaana dib u celinaysaa oo furaysa. Markaad furtid falaadha, waxa weeye qalinkan ayaad ku dhufan doontaa. Qalinkan markaad ku dhufatid, waa halkan meesha maajiska degdega lagu qoro oo waxa weeye Ingiriisi ayaa ku qoran. Waxa weeye waxaan waan iska masixi doontaa, waxaanad ku qori doontaa waxaad waxa weeye qofka waxa weeye wasaabkaagu qof kasta oo kusoo gala uu degdeg ugu diro. Halkan markaad ka baabishay intan, waxa weeye waxaad ku qori doontaa maajiska aad doonayso inuu degdeg u tago, isla markaana aadan wax ficil qaban oo waxa weeye si tumaat ahaan ayuu isu diri doonaa qofka ugu horreeya marka uu kuusoo diro maajiska. Haddaba waxa weeye anigu waxaan ku qoray waad mahadsan tahay sidaad ila soo xidhiidhay, wax yar ka bacdi ayaan kuusoo jawaabi doonaa. Taasi waxay noqon doontaa markasta oo qof cusub igu soo biiro, waxay noqon doontaa farinta degdega u tagtaa. Marka asalaamu calaykum xataa kusoo dhaho, si degdega ay ugu tagaysaa farintaasi. Haddaba okay ayaad siinaysaa, okay marka aad samaysid, halkan ka hooseysa ayaad ku dhufan doontaa. Afartan option ayuu kuu soo saari doonaa, waa everyone, ma waxaad doonaysaa qof kasta aad u dirteed, mise waxaad doonaysaa qof kuusoo dira adress iyo bogaag iyo waxa lamid ah, mise waxaad doonaysaa qof ku aqbalay. Anigu waxaan taa ugu sareysa ayaan ku dhufo doonaa, waa in qof kasta maajis ii soo diraa inay farintan u tagto. Markaan saa ugu dhufto, taa ugu sareysa ayaan ka noqon doonaa. Halkaa ugu sareysa zef ayaa ku qoran, zef ayaan ku dhufo doonaa. Sidaa ayuu waxa weeye igu seef kareysan yahay, qof kasta maajis ii soo dirana farintaas si degdeg ah ayay ugu dhacasaa, islamarkaadu aan wax ficila qaban. Daawade, haddaad waxa weeye waxaad iga faa'iiday, aadaad ugu mahadsan tahay. Ee mar labaad ayaan ku xasuusinayaa, ee fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar, sina share gare, aad baad.